مركو وحا وواية جاتكي اما وحي لامدك ها جيد كستو كهلي كرين وصمعي تصالة هان هدي قفكو دقالة هان انو اوودين وحي كو خاص بس وقفكو انو اركي ساقاتو سيو اوهلا والاحدي وحي كو كلفة ساينو كبيهي ساقاتو سيو اوهلا والاحدي انتا هدو صوداف وحي كو كلفة ساقفكو انو حخيامي حنونا دا ديميركا انتو دا بادان وحي كو يمادان فرهين قاضياش مسكح دو بطا وليبا كاينو قاد كاونا قاعدنا ددك ان انت بادان كو بادان wuxuu ku yimaada fariin qaadayaashii maskaxda ee leefalka ahaa oo ka bateentii saxda ahayd fariin qaadayaashaasi waxa ka wakiiciya chaadka kamida dabeytana qofku markuu seexay siiraahdo uu seexanaya laakiin maxay imanaya maskaxdi waxa ku soo dhacay fariin qaadayaashii yaraaday ayaa inay u sawiraan qofki dabeytana afka qalaad maxaa lagu raadaa waxa ugu badnaa stimulantiska ama chaadka ee geedaha la halmaala mar qofku joojiyo waxa la qofku wax la yiraahdo bad dreams hurdooy mama riyahun marka qofku saxda riyo xun baa soo dhacda bad dream bay manaya nightmare wax la yiraahdo bay manaya maxaa kale hamuunta kiciya saaxiibkaagi kula qeyli jiray ee taqaanay ama aad wada fariisan jirteen oo kaas oo horbax ama telefoon ku soo dira ku dhalkeed joogta maanta marka telefoonka saaxiibkaagi aad wada qeyli jirteen aad aragto hamuunti meeshii baa ku tamaqanas en insha Allah waxaan si kooban uga hadli doonaa qaadka iyo saameynta caafimaad u leeyahay en waxaan isku dayaynaa inaan horta fahanno geedka qaadku muxuu ka kooban yahay en sidee buu se qofka bini'aadanka u saameeyaa caafimaad ahaan iyo jir ahaan en waxyaabaha kale ee qofku u jaadku dhibaatooyinka kale leeyahay ka hadlimayno laakiin caafimaad ahaan kaliya nu dul istaagnaa insha Allah en waxaan doonayaa in ogaano markaas dadku u fahmaan qaadku muxuu yahay en caalamka marka la qayqaybinayo xanuunada jira qaar waxa la yiraahdo xanuunada nafsiga qaar waxa la yiraahdo xanuunada guud hadaba xanuunada nafsiga marka la qaybinayo hal chapter oo kamida xanuunada nafsiga waxa ku yaala labada buuga dunida la isticmaalo ee hay'adda caafimaadka adduunka iyo ururka xanuunada maskaxda ee nafsiga ee Mareykanka bay leeyihiin labadaba ay iska waafaqsan yihiin in hal chapter oo kamida uu ka sheekeyo walxaha bini'aadamka isticmaalaan oo qabatimaan walhaasi ay binaadanku isticmaalaan intay maka la aqoonsan yahay ee ku jirta xanuunada maskaxda ku dhaca xanuunada maskaxda binaadanka ku dhaca loo aqoonsan yahay ma aha qof uu iska isticmaalo laakiin xanuun ahaan oo cudur maskaxeeda oo dawo u baahana xanuunada loo yaqaano 10 xanuun ba kamida ama 10 shay ama 10 walxood oo la isticmaalo oo binaadanku qabatimaan 10 ka waxa kamida mid la yiraahdo amphetamines amphetamines waa cudur maskaxeed waana cudur qofka u baahan in laga daweeyo chaadku wuxuu ka kooban yahay ama uu kamid yahay waxyaaba la yiraahdo naturally occurring amphetamines afka qalad af Soomaali maxay ku noqonaysa maadada amphetamine-ka ah ee baxda sida caadiga dabiiciga oo baxda naturalka taa qofku markuu qabatimo uu qofku isticmaalo maxay keentaa waxay keenaysaa jirka marka ay gasho ugu horeysa waxay kicisaa ama ay sababtaa inay kor u qaado fariin qaadayaasha maskaxdeena ku jira ilaahay dhaxdhigay maskaxdeena in waa samayskii iyo hilibkii muuqanaya la taaban karay inna waxa weeye waxaan la yiraahdo afka qalaad neurotransmitters baa la yiraahdaa af Soomaaliga wax ku noqonayaan fariin qaadayaasha maskaxda waana kuwa ino ogolaada in aynu hadalno ama aamusno ama aynu fikirno ama aynu maartay wax diidno ama aynu wax jeclaano ama wax neceban fariin qaadayaashaasa maskaxda ka dhex sameeynaa chaadku markaa wuxuu kiciyaa maadada la yiraahdo dopamine iyo walxa kale oo fara badan oo la qabatima afka kale si qalaad hadii lagu yiraahdo waxa lagu yiraahdaa afka qalaad stimulants ama stimulant oo noqonaya af Soomaaliya dareen kiciye ama qofka wax dareenkiisa kicinaya ay kamid noqonaysa maadada qaadku ka kooban yahay taas maxay keentaa marka maadadooyinka kale dheecaanadii maskaxda ku jiray ee ay ugu horeyso ta dopamine loo yaqaano afka qalaad maadooyinka kale maskaxdeena ku jira fariin qaadayaasha ay serotonin inta la yiraahdo iyo maadada kale la yiraahdo norepinephrine iyo norepinephrine la yiraahdo kuwaas oo kor u qaadaya marka ugu horeysa kuwaas si caadi ah marka hore maskaxdeena ugu jiraan dabadeedna qofku wuxuu kuwaasi kacaan marka in wax farxad loo fiican uu qofka noloshiisa ku soo biiraan isagoo caadi ah maskaxdiisa saxda marka qofku wax wanaagsan helo ama wax wanaagsan qabto ama wax farxad la qaasi si saxa oo qiyaas saxa ay kacayaan markaas qofka farxadda dareemaya hadii qofka dhibaato la kulanto oo qofki aroodo kuwaasi si natural ah hoos u dhacdan qofka murugo iyo warwar buu dareemaya
هذا بتشادو محاد سماي سوي شاد كل سمي فرين قاضي عشان ني سيدا صح ذا أكرن لها أكرن لها مرّك إنه وح ونعكسن لكل إنه مرّك قف وح مرّج لكل ما نيران لها أي يقص عن صح إنه كرنيا ده تنقف وح يجلينا يا إنه مسكح دي سكة هلا إنه يهاي قف دجن فرحسن أيق الله جياب إنه قف كدي بات آدي عضو بدن هاي صوت أيو مكشات كوس هلا يا إنه قف كنفتي سكة هلا إنه وح سهلة إنه أفوضيش ده تنقف وقع كل وان مرقان سنة يا موان فرحسن هاي أما وان هبي ما نقضى تاسي ما وحويان مرقانكو أما فرحة قفكو دريمية يا مد جناشا مركا ودريمية وحوي مد أنا هاي أنتي صح ذا هيد الناتر سيد إلى هاي نور مسكح ذي نقوى أبوري مركين وحو نعكسن هلا نكع إيمان الله هيد نروح خطر الدعاء نقف ودريمي لها تاسي قفكو وحي كم صح يسا ينو تلابو ينكي صح ذا هو أنا دي صح ذا هو نلشي سقاط لها أي مشا كبحان مركو قفكو كوع عليو ومر ما هي يلا بما هي صدق كوع عليو كوع عليو مسكح ذا قيبتها كم ذا أي فرين قاضي عشان التجان قيبتها كم ذا هي أنا تمي كأمس ما يسهم بيسو بدش عمرك كوبا تان ده عمداس تبي تنا صور كذي يقاب كذي ويس بدلان لا بدي عمرك يس بدلان قف كي هادو طالع وحكو خص بنانا يا إنه نلش أردن أما أنا دك أنا شكو هالمرك ويهداي مركز تداي أنا إنه وحي وحلا يدعى كريمين ودرامو أما ودرامو إنه واستعماله شاطي أما ولا حد يكلو قفكو قبتي مين كوب هاي مركز إنه كراديو تكناشو أما كراديو نلول في عنو درامو إنه صبوت إنه استعماله ولا حد هذي مركزي وقف دين وياه أو كسي وضنا وحي أصبوا بتوقفك إنه شد كستا أو هذا مرك وحى وياه شاطي أما وحي لمت كها شد كستو كهري كراي نصمعي تصالحان هذي قفكو دقالهان أنو أودين وحي كخص بس وقفك إنه دركي سقطه سوءه لا ولا حد وحي ككلفة سينو كبيه سقطه سوءه لا ولا حد أنت هاتو صوداف وحكو كلفة زقفك إنه خيامه إنه خيامه كراديو واي وح مسكح ذا قيب كاميرا أي إثبات الشيء والسماي سهان سدي له وسماي سكدون مركب ده عنا ذا بدن أي هدقرين أي قراء أي هذا يترى الكاتجية أي كبح عن خطك قف كده طالع اسمه معمولي متشو تشينكر وحسمين يا مركب إنه سو ضيو إنه مركب سدي كستو كهلا يا ما سو حضو أما دركي سهجته أما إتها سو خيامه أما إتها كوسو دلو هذا حسمين يقف كده إنه مارتو هي سماي مركب ورتا خطرت عافي ماد أي لاب هاي وشات لي هاي يوال هاكا لكاباتيما واتا هادوى هانونا دمير كالويا كانا هانونا نفسي كان كشيكين اللي ويس كميت بين غنياني شات كسيدو سامي هانونا دمير كا انتو the بدن وهي كي مدن فرينكا ليش مسكه ضبطا ولما كانوا اتكونا كان دكان انتو بدن كوبدن وهي كي مدن فرينكا ليش مسكه ليه فالكاها او كاباتينتي سهلاهيت فرين قاضي شاسي وح كوكية شاط كاميدا شاط كمركا وح سبب كلا دمان حنودا ديميركا أي سببان مركا فرين قاضي شو بتان لا بتشير أم بحنودا ديميركا يبتان أي دعان بنو كذا مركا وفرين قاضي شو مسكح دين تسحده كبتين أما أي فرين قاضي شو كيار عليه أنت تسحده لا بدو بحنو بيكنا شاط كمركا وح نمبر كوكية نجا ويشيران وحيابا كلو عندل كنا عن كوبضني لكن شاط كوكا كوبضني وحو كو كي هاي وحياباك يعني حنو ذا دمرك وانا جروب لا تضبح حنونا ويو كو كي هاي تشاتكو وحيابا صوبا وحياباك لا اي وتشاتكو كيني كارو هذين نقطة حكا ترنكا ان انكستو سين سهان اينا اما كحقيقي كارين او اينا هبين انو دالمالان صوبو لكن سوحا دريمي كارنا غفكا مركا او مسكحان او بدل اي تشاتكو وحا او كحرا اما كهوريستاغا dhamaan waxyaabihii aasaaska u ahaa nafta ee qofku inuu reerkiisa ka hargareeyo inuu maxaa la caruurtiisi iyo dumarkii iyo haaska iyo cid uu ka masuulka ahaa qofku inuu ka warhayo ama ba uu sidii ula dhaqmay ee wax badan iska bedelaan ayuu chat ku sababaya taasina waxay keeni kartaa inuu qofki xataa aanu niyadiisa ku soo dhicin ba inuu family-giisa iyo dadkii uu la noolaa ama haaskiisa uu la macaamuloodo taasina ay keeni karto in dhashi ay saameeyso iyo qoyskiiba laakiin wali si cilmiyeysan oo saynisahaana looma hubo inuu si toos ah chat ula macaamulo keen marka ugu horeeyse qofku u chatka isticmaalayay waxa dhacay fariin qaadayaashii maskaxdeenu nidi ay kor u qaadeen fariin qaadayaashii maskaxdu markay kor tagaan qofku waxa ku yimaada in hurdadiisa qofka xataa tagto uu si xan kari waayo marka chatka isticmaalayay wi een taa waxa kicinaya stimulant ka waxaan la yiraahdaa makiciyaha qofka dareenkiisa uu kicinayo noradrenaline iyo dopamine qofku waxay ka dhigan active iyo firfircooni keeno
markii uu jaadkii qofka joojiyo waxa dhacaysa inay si dhaqsa ay hoos ugu degan waayo maskaxdi in ka badan baa lagu khasbay inay soo deeyso muddo badan maadaama muddo badan lagu khasbay in intii saxda ahayd in ka badan ay maskaxdi soo deeyso waxay isku deeyseen inay maskaxdi halkii saxda ahayd ku noqoto dabeetana si dhaqsa bay fariin qaadayaasha hoos ugu dhacayaan marka fariin qaadayaashii ay hoos u dhacaan kuwii hurdada sababayay waxa laga yaabaa in qofkii waxa ugu badan ee qofku markuu joojiyo u dareemo wax weeyaan in fariin qaadayaashaas ay si degdeg ah hoos ugu dhacaan dabeetana qofku markuu seexay siiraahdo wuu seexanayaa laakiin maxay imanaya maskaxdii waxa ku soo dhacaya fariin qaadayaashii yaraaday ayaa inay u sawiraan qofkii dabeetana afka qalaad maxaa lagu yidhahdaa waxa ugu badnee stumulantiska ama jaadka iyo geedaha la halmaalaa markuu qofku joojiyo waxaa qofku wax la yidhahdo bad dreams hurdooyi mama riyo xun markaba qofku uu seexdo riyo xun baa ku soo dhacda bad dream baa imanaya nightmare wax la yidhahdo baa imanaya oo maskaxdii fariin qaadayaashii inta badan sareeyay markay hoos u dhacaan ayaa markiiba maskaxdii waxa u sawiraya wax aan maaragtay qofku aanay maskaxdiisu qaadi karin bahalo khatar oo qofkii cunaya qofkii oo meel kasii dhacaya qofkii oo waxu muuqanayaan dabeetana waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan qofkii inuu saso uu gemi kari waayo oo dabeetana naxdin iyo sas badan qofkii u yimaadaan taasina waxay soomaalidu u yaqaana qofkii dubaa baa cunay ama waxbaa cunaya marka jaadkii joojiyaan haddaba sidoo looga takhalusi karaa muddo yaroo kooban bay taasi joogtaa ma sii raagto maskaxdeenna si cajiib ilaahay u sameeyey waxa dhacda in qofkii markuu muddo joogo ay maskaxdii ay remodeling samayso isku dayda inay isa saxdo wixii khaldamay dabeetana qofkii haddii aanu ku celinin oo aanu odhan waxaan iskaga go dhibaatadan ku hayso aanu dib ugu laabanin uu u dulqaato maalmaha hore waxaa laga yaabaa marba marka ka dambaysa in waxa uu dareemayay iyo riyooyinka xunxun ee qofku arkayahay ay meesha kasii baxaan oo dabeetana qofku marka ugu dambaysa uu dareemo inay wixii odhan ka tegayaan laakiin si taas waa ugu dhibta badan leh withdrawal symptom baa afka qalaad lagu yidhahdaa withdrawal symptomsku waa waxyaabaha ugu dhibta badan ee qofku markuu daayo ku sababa inuu dib inuu ku laabto shay ama jaadkii qofku iska joojiyey inu dhahda niyo markaan jaadkii joojiyey dhibaatadan baa ila kulantay markaa waa inuu ku noqdaa si dhibaatadan aan meesha uga baxiyo ama meeshaan dhibaatadan uga saaro waata ugu dhibta badan le qofka ku kaliftay inuu ku laabto jaadkii daayo runtii waxaanu ku dayin karaa inu dhakhtarka la soo xidhiidho dawooyin baa jira qofkaan siino caawiyo maalmahaasi hore oo muddo kooban qaadanayo iyo dulqaadka iyo adkaysiga qofku u baahan yahay labada shay baa lagaga takhalusi karaa runtii xamuunta runtii afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa haddaynu eegno craving baa la yidhahdaa craving qofku wuu soo hamuumayaa wixii isagoo iska daayay oo qofkii go'aansaday inuu jaadkii daayo ayaa waxaa dhacda inuu qofkii dareemayo hamuun fara badan oo uu leeyahay ma joojin karo haddaba hamuunta sidee looga takhalusa halkan kuma soo koobi karno runtii laakiin waan aad in yaro kooban baan isku daynaa inaan ka sheegno sida looga takhaluso hamuunta waxaa jira waxyaaba la yidhahdo hamuun kiciyayaal hamuun kiciyayaashii waa inaan horta meesha ka saarno kow maxaa ka mid a hamuun kiciyaa meeshii aad jaadka ku cuni jirtay ood marto goobtii aad fadhiisan jirtay ama maqaaxidii aad taqaanay aad jaadka ku cuni jirtay ood soo ag marto hamuuntii halkii uu jaadku qoomay baa damqanaysa qofka marka dabeetna qofku wuxuu ku dhacayaa inuu jaadkii dib u bilaabo maxaa kale hamuunta kiciya saaxiibkaagii kula qayili jiray ee taqaanay amaad wada fadhiisan jirteen oo kaasoo horbaxa ama telefoon kuu soo dira kuhi alkeed joogtaa maanta marka telefoonkaa saaxiibkaagii aad wada qayili jirteen aad aragto hamuuntii meeshii baa ku damqanaysa dabeetna waxaa qofku keenaya in hamuuntiisa ay cirka qabato markaa uu kontrooli kari waayo waxyaabaha kale ee keeni kara in ay qofkii uu hamuunta aada u qabato waxaa ka mid a in uu qofkii isku dayo in uu yidhaahdo waan joojinayaa laakiinse aanu joojinin meelihii ama waddadii uu mari jiray markii uu jaadka cuni jiray waa inuu waxaas o dhan iska ilaaliyo waxyaabaha hamuunta kiciya haddaba sidee baan ku joojin karnaa kow qofku waa inuu bedelo dhammaan saaxiibadiisii qaadka cuni jiray markuu doonayo inuu hamuunta ka takhaluso waa inuu bedelo goobihii uu ku isticmaali jiray jaadka uu ku cuni jiray waa inuu ka fogaado kuwa uusan soo agmarin ta ugu dambaysa ee caafimaad ahaan waxaa jira qofka dawooyin caawin karo kooban oo aan waqti badan la siinahayn muddo kooban la siinayo inta uu hamuuntiisii hoosu yaraanayso laakiinse waxaa kow ka ah waxa la yidhahda decision making qofku markuu doonayo inuu joojiyo ama uu ka takhaluso saddex tallaabaa loo baahan yahay inuu qofka uu ka fikiro ma joojin karaa jaadkii ha waan joojin karaa marka uuha markaa fikirka soo dhaco dabeetana inuu go-aan gaaro dabeetana uu go-aanka waan joojiyey ta ugu adag waxa weeyaan ta saddexaad oo ah hamuuntii oo meesha taagan siduu ka takhalusi lahaa marka go-aan gaadho waxa weeyaan inaad maintain garayso maintain maxaa looga jeedaa inaad sii waddo markaad ka fikirtay dabeetana aad go-aansatay dabeetana siaad usii wadaa inaad jaadkii aanad kusoo laaban markaad rabto inaad joojiso inaad jaadkii kusoo laaban qodobadaan sheegnay ayuu qofku samaynayaa ta ugu sii daran waxa weeyaan hamuuntu ma tagto waxaa la yidhahdaa weligeed
شيء بدن بوك إلا كوبية طبعاً سيابو ده كلدون بجات كي يول حالة قبته ما شرط قصامي يعني لكن س كوبية طبعاً كحبطة وقدر إنه يوقفك حالة قبسيه سيدي يوقفك وهمون تاسك وصو نقص نقص ووقت خلص لها أي أو خطر بدن تاسنا وح ومهم سنروح يوقفك جوانك يا decision making قف قصامي مركانو تخصص كي يعني دمر كي يعرف ديارني وح نكسر شقي مدة صدح بالوضع وحريرة سجاشن كان مال بده حنكش غيني حرونت ضدك عقط على حرونت قد سوا استوال كوجوين عقط على استوال كلا سيد بول هوسبتا وحرونت ضدك لقى جس عرس سنتر ديسكتيفيكيشن لقى قد ضدك دوني يعني سكت وشيان والحقيقة وتمان خمر جي شات كي سيجار كي يوحي لمدة يا حرونت الرهابيليتيشن كان مدي بدش ضدك الله وصل معي دبت وجو بدن مركان ضدك ورئيسنا ورئيس كقاضي يو يتوبي وينوغ نوال كشات كينوغي ما تو waxaan wareysan jirnay dadka dadna bukaanadu waxay noo sheegi jiray marka aan chaadka cuno ee aan seexan waayo waxaan sameynaa inaan dhiro alcohol ama khamr ku darno markaas aan chaadka ka seexana ilmi ahaan tawan wala baaray waxaan la ogaaday in chaadku yahay stimulant ka xoog badan hatta khamrigu wuxuu keenay karo laakiin khamrigu muxuu qofka hurdo ugu keenaya isagu waa depressant wuxuu yareynayaa fariin qaadayaashi aad u kacsanaa uu dib u celinaya dadna qofku wuxuu dareemayaa inay kicintii badnayd iyo hordalaanta qofku dareemi lahaa meesha ka baxayso uu qofka seexan karo marka qofka seexanayo laakiinse labadooduba runtii khatartoodu way badan tahay wakaana qofku markuu qaatimo xanuunadii ka sheekeyna si lama duba maskaxda u dhaawacda laakiinse sababtan qofku ugu dejinaysa wax weeyaan inay yareyso un fariin qaadayaashi badnaa uu jaadku kiciyey inay dib u celiso dadna qofku dareemayo inuu seexan karo taadka marka la isticmaalayo desiyabo badan buu qofku saameeyaa waxaanu aad ugu hadlanay untii maskax ahaaneed laakiin jir ahaan siduu saameynayaa iyadana sidaas la mid ah weey xaaladaha fadhiga badan inuu qofku muddo badan meel fadhiisto caafimaad ahaan waan ognahay qofku marka meel fadhiisto wax badan bay isbedelaa runtii hadii jeer waa sababta dadka inuu aan ugu la talino inay dadku jimicsadaan oo exercise sameeyaan oo ay socdaan marka qofku marka saacado badan fadhiyo unugyada jirka iyo dhiig wareega jirka oo dhan ayaa waxa ku imanaya isbedel jirku u baahna inuu furfurto oo murqyada shaqeeyaan oo dadana jirki maartay kala baxo oo cuntooyinka qofku uu cunay jirki dheefshiido dhammaantood way fadhiisanayaan jirka dadana qofku muxuu halis ugu jiraa inuu macaan ku dhaco marka ugu horeysa oo qofka fadhigii badnaa iyo wixii uu isticmaalayay iyo sunkartii iyo wixii macaana uu cabbiyay ay jirka ay ka bixi waayaan oo jirku dheefshiidi waayo waxa kale oo keeni kartaa in qofka xubnihiisii iyo murqyadiisii iyo jirkii kale ayaguna howlgab noqdaan oo qofku uu soo baxo qofkii aan socon karahayn oo aan lugayn karin واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا